munaasabad si heersare loo soo agaasimay isla mar ahaantaasna lagu weyneynayay calanka beelweynta Surre ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya. Munaasabadan ayaa waxaa soo agaasimay siyaasiyad Xamiid Sheekh Axmed oo ah hoggaanka guud ee qowmiyadda Tireed iyo horjoogaha samata bixinta iyo badbaadada beelweynta Surre. qabanqaabada iyo isku dabareedka munaasabadda waxaa lahaa Gudoomiye Canab Cilmi, taasoo suurtagelisay in xafladdu ay u dhacdo si nidaamsan oo aad u qurux badan. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad, fanaaniin, dhalinyaro, haween iyo jaaliyado ka kala yimid gudaha dalka iyo dibaddiisa. intii munaasabadda ay socotay, qaar ka mid ah madaxdii iyo mas'uuliyiintii dadweynihii kala gadisanaa oo goobta ka hadlay ayaa aad u bogaadiyey Gudoomiye Xamiidi iyo tiimkeeda sida habsamida leh ee ay u qabteen munaasabadan qiimaha badan. waxaan si gaar u salaamayaa gabadheena qiimaha badan oo aan rajaynaya xafladan la'aanteed inaanay suurto gasheen. dadka intooda badanna martiqaadka u fadhiisa ama dhammaanta aan oran karno Gudoomiye Xamiida Sheekh Axmed. dhammaan waxaan filayaa xafladan waxaa qayb ka ah deegaanada kala duwan ee lagaga hadlo afka Soomaaliga mise dadka Soomaaliyeed ama andhaha shantii Soomaaliyeed bacaawa waa ku dhanyiin halkan. dhammaantiin waa mahadsantihiin. xaq baa laynoogu leeyahay inaan la wadaagno farxadda iyo rayraynta beelweynta Surre. mahadir ajiir Samaale allaha barakeeyo si fiican oo wanaagsan ayaa xafladiina u soo camirteen. waxaan idin leenahay guul iyo gobonnimo garabkeena allaha galo. waxaan idinla wadaagnaa farxadda khayraynta iyo wanaagga aad jeceshihiin inaa dhexdiinna iyo deegaamadiinna aad la tagtaan. ugu dambayn waxaan leeyahay isku duubni iyo midnimo ayaa wax lagu gaadhaa. isku duubnaada, midooba, wax wada qabsada deegaanadiinna ha ilaawina. duub ha loogu laabto waxbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo biyahooda dhammaan ha laga warhayo. idinkuna waa mahadsantihiin. salaamu calaykum. Xamiido Sheekh Axmed wasiiradeenna oo gudoomiyaheenna noo soo abaabulshay sanad kastana noo soo abaabulsha xafladeenna sanad guurada